ولي waxaan ku suganahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee ku yaalla galbeedka dalka Mareykanka ee qaybta labaad ee barnaamijkana waxaan si gaar ah ugu eegaynaa ee hawsha Xamdi Maxamed ay ka qabato maamulka dekedda weyn ee magaalada Seattle iyo waliba airport-ka Xamdi markii ku soo dhawaa barnaamijka ama santahay oo ku faraxsanahay Mareykanka oo dhan actually dhismaha ka socota wadooyinkeena airport-ada jidadka bridges-yada in la dhisa la rabaa madaxweynaha Mareykanka hadda daa eegtid waxay dhinaca federaalka waxay geliyeen $100 billion in airport-ada iyo dekedaha Mareykanka gudeeda lagu dhiso and so anaka dekedeenan iyo port of Seattle waxaan sameeyneena lacagtaas waan codsanaa so lacagti markaan ka codsano federal government-ka iyo lacagta anaka sameeyneena port-ka dekedda ka sameeyneena waan isku dareynaa so waxaan rabnaa inaan meelaan oo nanaan dhisno dhismadii dad bay u baahan tahay inay ka dhex shaqeeyaan so that's why anaka xoog u saareynaa dadkii yar yaraa iyo dadkii magaalada degnaa inay ka dhex shaqeeyaan shaqooyinkan bartaan xamdi waxa ka warhayaa in Soomaalida badankood kuwa dekedda ka shaqeeya ay yihiin Soomaalida taraglayaasha ama tracks-ka wada airport-kana waa taksiilayaasha shaqooyinka farsamada gacanta Soomaalidu ma ka qayb qaataan tababarkan oo kale ma galaan way ka qayb qaataan ba waxaan jeclaan lahaa inay nambarada inay sii kacaan inay intaa ka bataan inay intaa ka bataan baan jeclaan lahaa inaan arko inay intaas ka bataan weli shaqooyinkan hadda markaa training-ka sameynaysid waa training adag saacado badan waa inaa gelisaa waana shaqadii ka fadhiisataa aad dhahdaa iskuul baan ku focus garaynayaa so marmar dadka taas baa ku adag inay focus ka siiyaan shaqadii kale ka fadhiistaan dhahaan training baan tagayaa so aniga waxaan ku dhiirigeliyaa mar walba waa investment training ha qaado soo wax soo baro imika ma airport-kan ku horeynna mise dekedda labadaba adaa mas-uulka waa run maanta hore airport-kan ku geeyay maanta dekeddan ku geeyay dekedda way insha Allah maanta waxaanu ku suganahay dekedda weyn ee caalamiga ee magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Mareykanka intii ni daawatay qaybtii hore ee barnaamijkan oo martii ay igu ahayd Xamdi Maxamed waxaanu barnaamijka hore ku soo qaadnay qaybta magaalada Seattle u qaabilsan qaxootiga iyo dadka muhaajiriinta ama soo galowga
وحمدي أي مامشوا حمدي وحكروا أي مامشا جرانك ديار ذها يدكدن وين مقالة سياتل هدبت دكدن يمقام كاي كل هذا دل كمريكان كجودهان يو جناس جيدة يبحد ذي ذين تي هاي حمدي بايجور هم يسا حمدي مركلو كسور دوينيا سمونك سنين سمونك سنة هاي ما شاء الله دكدن بالورني لكن وين مسد دكدود والله بي تون ترمينالز بان لين هاي كباسه ده كنا قدام بيسه وحوايا ترمينال 5 وان ترمينال امند وي لاك بدن انجليني ان ولا ولا عسبوني سي اي بليونز اوف دولارز بان غالي سنت كي ده كدان اوردن ده ترمينال اوف اوردن وحي مانج جرين كران اباوت 3.6 مليون تي اي يوز كونتينر هذا انا اركز وحوي 3 مليون اي 600 او كن او كونتينر ها اي سنه كده كدني لغنا سو دجين كرا لغنا راري كرا صح واي ها كان تن ان اركز تي تي 5 ميبي 24 1000 بهاندل غرين كرت كل جد واتاي دكدو مركا مشقوين كل دوون بي قبطا You know, anaka in magaaladeena gobolkeena waxaa loo aqaana in alaabta potatoes ka apples ka apple lada duun weynaha ee gobolada Mareykanka ka dhex cunaan so waxaa way there's a lot of agricultural supplies ay gobolkan ka dhex baxa gartay dekedda waxa kale oo aan ka warhayaa xamdi inay tahay gateway-ga ama marinka loo maro wadamada Asia sida Shiina oo kale oo alaabtoodu ay kana soo degto alaabta loo wadaana ay ka dhoofto Soomaa waa sax waxa way waxna ka samaxay dekedeenan waxay u tahay abaar in Asia and because wadan gobolkan ay to Asia u dhow yahay and so maybe boqolkiiba afartan alaabta ka soo degta mise ka baxda China ay tagta mise Japan Indonesia wadamadaas amal bay alaabahaas ay tagaan gaariyana way ka soo degaan terminal 11 and terminal 46 minna gadan baya gaariyo badan ayaa la ka soo dejiya dekedani marka imisa gobol oo aan xeebo lahayn oo idin dhowbay supply garaysa ama alaabteedu ay gaaraan You know, Alaska and Shraka win is a land high. All about the Naya Alaska Lodra in states of the Kala Orden, Oe Marta in Saraktia, the trains yet Mara. And so the trains can tell us out of Midwest Kalodra, so Gobolabo than I eat Habata. And in tea at Mamulka, he say, I'm a good domi, how I eat good diga Mamula, the Kedda, Yerbork, Daban, how we not so could be saved only. sanad kanay talk sanadkii hadda soo dhaafay budget keda aan pass gareeyay waxa ku dhex jiray maybe 5.6 billion dollars oo loo talagalay un waxaan dhahno capital improvement projects kana waa cusboonaysiinta dekedeena iyo erboradeena in so taa waxaan sameeyneynaa is lacagtaas ee waxaan rabnaa inaan gelino inaan cusboonaysiino terminaladana arkaysid aan si waaweynaysiino siday in vessel-adana arkaysid the boats ka arkaysid in aan keenno so shaqadaas baan qabannay in sanadkii maybe 84,000 people ayaa dekedeenan shaqo ugu imaada 48,000 oo qof ayaa ka shaqeeya ka dhex shaqeeya way so markan project sidan si waaweynaysiino dekeda la si waaweynaysiyo dadweynihii waxba u taraysa oo shaqo ay u noqonaysa so taas baan ku soo kordhinay USY waa app kuu sahlaya inaad taleefankaaga ku soo degsatid lacagna aad ugu dirtid eelkaaga asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool Djibouti iyo Ethiopia adigoo ku sugan gudaha Mareykanka USY waa xawilaad hufan oo aad ka kaaftoomi doontid in aad xawaalo tagto. Adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa waliba qiimo jaban. Qofkuna waxa uu ku helayaa lacagta si degdeg ah. USY waxa ay ku taalaa gudaha Mareykanka, gaar ahaan gobollada Minnesota, Maryland, Washington DC iyo Georgia Atlanta. Maamulka USY waxa ay ku hawlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen gudaha gobollada kale ee dalka Mareykanka. Hadaba ha moogaan in abka casriga ah ee USY. Xamdiyey sidaan ka warhayay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo trucks ka wata ama gawaaridan waaweyn xamuulka ayaa iyaguna dekedan ka shaqeeya qaarkood waxay ka cabin jireen tusaale ahaan meelaha gawaarida la dhigto oo kale taa maxaad ka qabatay waran inama badan baa ayaa dekedeena ka dhex shaqeystaa oo in ay nolosheeda ku tiirsan tahay dhibaatooyin badanna way sheegtaan haday noqoto parkingka haday noqoto meel ay ku nastaan marmar way waayaan soo dhibaatooyinkaas waan maqlaa waan la fadhiistaa waan la hadlaa waxaan isku dayaa wax inaan ka qabto sanadkii dhaweyd oo soo dhaaftay inamadaasi to meel ay gaariyada dhigtaan ayay waayeen xoog baan saaray inaan meel
وسمينا قارية داس دكتان ويجو فرحين ووحي ربين سو شقادة ستة وان وان ودنا وانسلا شقين إن جود يريسة أيام وسمية هذا أو إن جود جو حكول احترية كا يو إن مدا أبريت قرية the port the terminals كا إن الفكرة ده إسلا سود تشنو أحلو تنا شرعية عصب سان وصور ديجلاين دكتور واحد شقتينا ودنا مشروع عادي أدوين أو دب أسبوعين سير لقو سمينا يو ما هكلا قرشة يبين كتيرة تاس ما شقادة وين وتاس أنا تكانيتو يستند لنا نصوص عدا مريكن كو أردن سان كوشة جي إز وحكة سعو تعس بونيسين شدت كا بريجز زدا يترمينال دا إلا فدرال كوا وح أن مريكن كا يحوج حد أي سعر يان سو شقادة سي طبعا حينا إن شق عبور كا وو متكلا عن حوج سعر إنه ضد بدن أو دكان كشقين شري بريجي هرة أي إيج أوت غريني يا هاي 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 ودادو دي وينات وين يالدي يرانا ديار موها ان شقوين كان قبطان شقوين كان هذا دكده كدح شقيستيد العك في عم بكدح سمين كرتا ان سو رنتي وحان ربنا انان ان ددك يرير سو كعيان فهمان ان مهمه لهدحي ان دكده لكدح شقيو ي شقوين كاسو دخبخيا تكلان سمين ان ان هدا دقالي مريكن هوس بو يالا تشاينيز يرا حيسنا هاي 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 دغاله بدن با دويني كدح سودا وحا سو دنا دباتوين بنو كينيسا سو تكلان سمين از dumadan kale aan la hadalna aan shaqo kuuna aan u sheegna alaabtiina halkan ka soo dirsan haa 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 dadkeenan waa dadka weyn dadka weyn oo diyaar suuqyo kala markaan raadinaysa suuqyo kala raadina customer cusub raadina hada in customer badan oo cusub oo dhinaca gaariyada ayaan dadkeena bari dadka dhinaca aanay too siyaaro barigii hore gaariyada ma la kasoo dajin jirin soo waa shuraako cusub aan la sameeyney wadamada kale oo saada gaariyadii ba arkaysa oo dadkii kasoo dagaya soo taasna xoogan saareyna new partnerships abdul asis chaac muuse waxa uu kamid yahay ragga soomaalida ee kambaniyada gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ee traga iska leh abdul asisad baan ku salaamaya gaayiga waxa la yiraahdaa abd aziz chaac muuse dadkii magaalada aan deganaa mar hore seattle washington muddo intee lag ba deganay seattle washington muddo ilaa 93 waatay ilaa hadda waa almost muddo 3 sano meelas marka hawshan trucks ka muddo intee lag baad ka shaqeynaysaa muddo 20 sano ku jirnaa insha Allah ma sha Allah ilaahi aan dakadan baan ka shaqeyn jirnay aan haddana waa yarkan meeshan waa kambaniga yarkiisa haay haay xiyaalaha nagu caawiyay waa portiga iyo waxa kamid ah in yarkan aan ino daayeen and anaga ku shaqeysanaa sa kambani ahaan marka waxyaalo badan baa jiro and wada shaqeynta dhinaca portiga iyo dakadaha iyo anaga soo galeen as a company ama driver ah haay haay ama kambani ahaan aan noqoto shaqo wanaagsan ba hadda naga dhaxayso waagii hore een gabadha xamdi ma haysanin marka hadda xamdi waxaan haysanaa gabar meesha shaqeyso aan codkeenu dhiibin karno gudoomiye ka marka ma sha Allah een dhinacan een dakada iyo hadda dhaqaale badan baa lagu bixiyay oo dadka fee bay bixin jireen ay ku soo galaan gudaha gawaarida waa weyn ee trucks ku haa marka fee dawladda portiga ayaa $2 million naga cover gareysay oo bixisay qarashaadkii dakada lagu soo gali lahaa marka ما شاء الله ده ان انكستو هذا باركن كان يو ميشن وينو ان اي دقالي وحماده لكن حمد درادي اهان ايا ميشن انه وعفس ان مدده دهر اد كو جيرتي هوشن تراكس كا ان مرحله كل دوون با دبعا سو مرتين مانتا هوشا تراكس كو سدهي تاهي هاد مرحله دان كو جيرنو ان wa dhaqaalihii oo aad isku bedelay dhaqaale xumo xogaa yar jirto laakiin een dakadana waa dakada een magaaladan waa dakada aad u weyn dakaday leeyihiin shaqadeedana ma istaagayso een umadan magaalada degan alaabta dhan iyo isteediyada kale intay uga soo dagtaa marka waa dakadaha ugu weyn muqayso marka si kasto dhaqaale uu liito hawshana waa soconaysaa hawshan waa soconaysaa haa haa xogaa yar dhaqaalaha is bedelay ma hare لكن ولقيت بس أنا إسا أدي أدبض ما هتصنت أدبض ما هتصنت داود وكم بدي هاي دت كي سقونا إسكال إن قواريد ووين تراكس كا كم بني بولي هاي اللي راح ذا أفر تراكينج داود وحوك سوتش هذا ود كريتريا داود how are you I'm doing great how are you doing I'm fine thank you how long have you been here
We've been in this business 16 years. We have a trucking company and we also have a logistics warehousing in Tacoma, Washington as well. So all in all in this logistics business we've been for 16 years. Dawud waxa uu sheegay in muddo 16 sanadood ah hawshan trucks-ka iyo bakhaarada ee logistics-ka ama alaabada xamuulka la qaado uu ka shaqeynayay muddo inta leeg. So how is the business now? Business is kind of slow right now because of global politics. We have election going on at the moment, so things are a little slow, but we're hoping that it will pick up again because this is a huge economy and we cannot live without importing or exporting goods, and we're right in the center of it. So we're hoping that it will pick up. Dawud waxa kale uu sheegay in dhaqaalo markii aan weydiiyey sidoo imika yahay inuu imika yaro wagash wagash yahay ama aanu sidaa u xoogganayn waxa uu sheegay in dagaal ay adduunka ka jiraan dalka Mareykanka doorasho ay ka jirto oo xilli doorasho lagu jiro oo marka dhaqaalo aanu sidaa imika u xoogganayn laakiin waxa uu sheegay in deenolosha hadana ay tahay inay socoto oo ay rajaynayaan in xaaladu ay soo dhaami doonto. So how's your cooperation, Dawud, with the commission that runs the port and the airport? Of course, the chairwoman is Hamdi. Yeah, we are very lucky and very fortunate to have a leader like Hamdi Mohammed. We campaigned for her when she was running for commissioner position 3. And when she got elected, all of the promises that she, took on to help the truckers, to help us, we almost lost this space where we keep our trucks, our chassis. As you can see, all of this chassis, when we were busy, this is where we keep the containers, this is where we keep our trucks. We cannot function without having this space, without having a yard. So when the port decided to give away this space to another big company, Hamdi stepped in and mitigated the situation to us to find a space to be moved into so they cannot just throw us out. So having a leader like Hamdi Mohammed is like a blessing. It's a great to have such a strong, very ambitious leader that kept their promise, when they took the seat. So we're lucky and very fortunate to have Hamdi Mohammed. And marka la soo koobo, Dawud waxa uu sheegay in Hamdi markii doorashada ay soo taagtay ay aad iyo aad ugu ololeeyeen, aadna ula shaqeeyeen, iyaduna ballamihii ay u qaaday traglayaasha ay oofisay. Tusaale wuxuu soo qaatay in halkan imika gawaarida trucks-ki yaalaan ee lagu baarkin gareeyo ama la dhigo, in la doonayo in laga qaado oo kambani weyn oo kuwa traglayaasha la siiyo. Dadna Hamdi ay u soo dhacisay halkan. Waxaana uu sheegay Dawud in shaqadoodu aanay ka maarmaynin in gawaarida halkan la dhigto oo deedna laga raro. Marka waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Waa sida hadalka uu dhigay in ay helaan qof hoggaamiya oo ballantii uu qaaday ee kaga dhabeeyey oo oofiyey aadna ay wada shaqeeyaan. Dawud, thank you very much indeed. Nice talking to you. Great talking to you. Yeah. Thanks so much. Cabdillaahi Muuse Bashiir isaguna waxa uu ka mid yahay ragga kambaniyada waaweyn trucks-ka iska leh. Cabdillaahi, aad baan kuu salaamayaa. Waad mahadsantahay. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waxa la ii sheegay in qaybtan dekedda ay u badan yihiin dadka kasoo jeeda Afrikada Bari iyo kambaniyadoodu. Soomaaliya intee leg baa ku joogtaan? Hadda terminaalkan aan joogno waxaa le Port of Seattle, laakiin kumbaniyo badan baa laga kareeyey oo waxay u isticmaalaan jaasiyada ay dhigtaan. Jaasiyada waa waxa weeye flat bed-ka lagu qaado containerada. Haaya haaya. Xagga wiilal Soomaaliya degan bahaladaas aad arkayso, wiilal Soomaaliya leh hadda yarkiina la joogay ayaa xaggan leh, waxaa la dhahaa 4 tracking. Haaha. Marka meeshan waxaa degan East African. Haaya haaya haaya. Dadka waxa ka shaqeeya community badan oo East African ka shaqeeya. Waxaana u badan Soomaalida, Itoobiyaanka, Eritreyaanka, saddexda waddan ayaa aad ugu badan. Muddo intee leg baa halka ka shaqeynaysaa adigu? Waxaan ka shaqeynayay muddo hadda waxaan joogaa Mareykanka 14 sano, dekadda waxaan ka shaqeynayay 4 sano ee u dambeysay. Laakiin intii hore waxaan ku jiray track la dhaho off the road-ka. Trucks-ka aad waday? Ha, state to state-ka. Haaya haaya haaya. Waana arday baan ahaa. Marka waddankan marku dhaqaaluhu soo yaro xumaado, taraagu waxa weeyaan waa shaqo mar walba meesha ku joogta.
marka waxa weeyaan oo yadu demarna istaagi mayso shaqada tarag marna ma istaageyso haa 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 ma shaar baad gashanaysa mar xafiiska fadhiisanaysa xaggaas aad wax ka dispatch gareynaysa oo aad kala hadlaysa customeriska aniga maadaama aan haysto license ki taragada waa ku booda taraga marmar baan wadaa een company-giina imisa darawal baa idin shaqeeya company-ga hadda downsizing aan sameeyay hadda waxa ka shaqeeya waa yaraysa aniga iyo laba darawal oo kale oo labaduba Soomaali ma aha ha inta badan waa Soomaali marmar waxaan la shaqeeyaa dad kale wadankan u dhashay ama cadaan ama dad kale immigrant ah magaalada aan deganahay waa magaalo ferid you know the first ah oo dad badan aad degan marka qoomiyad walba waa ka helaysa meesha haa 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 wax ka maqan ma jiraa aad baad u mahadsantahay wada shaqayntiina qoladan gudiga ah ee maamusha sida Xamdi oo kale gudoomiye waa sidebay tahay Xamdi wallahi waxaan dhihi karaa markii hore codkayga meesha ka maqnaa laakiin sidi Xamdi loo doortay waxay sameysay community-ga codkoodii bay miiska soo dhigtay oo hadda waxa moodaa in ay shaqadu soo fiicnaanayso because wixii aan qabno waxaan u sheegnaa Xamdi baa arintaa wax ka qabtay marka waa gabadh waxa weyn good leader weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantahay waa mahadsantahay dekedii hadaba aad iyo aad ka weynayd Xamdi ay nooga warramaysay soo aragteen halka laga maamulaa waa halkan waa xarunta halkanina waxa weeye halka gudidu ay ku kala war qaataan dadweynaha ku dhowdana cidii danaynaysa arrimaha airport-ka iyo dekedu halkana yimaadaan oo dooda ay ku dhageystaan Xamdi kursigeed waa halkan Xamdi markaad gudoomineyso dubaagina wad haysataa dubaagina waan haystaa dubaan ku bilaawaa markaan bilaawo programkeenu uu noo furan yahay markaasaan ka hadalnaa maalgelinta dekedda waan ka muranaa waxa ku saabsan dekedda iyo airport-kaba soo budgetkeeda maalgelinta halkan ayaan ka pass kareynaa sanad walba dadweynahana way noo iman karaan waxaan siinaa qof walba 2 daqiiqo u helaa inuu noo sheegto dhibaatadiisa in hadaan aday dareemayaan wax xuman airport-ki qabanayso marmar dad baa noo imaado dhahaa diyaaradaha xaafadeeda ku dulduula waa kayla badan yidiin inaga joojiyaan dadna way noo imaadaan oo aday ganacsi leeyidiin waxay dhahaan lacagta noo la kordhiyaa waxaan rabnaa dadkiina la sii shaqeyno inamada truck driver-ada gaariyada waaweyn wadaa mise inamada uberleyda way noo imaadaan iyakana oo marmar waxay nagu dhahaan contract-ka noo badiyaa na caawiyaa soo halkan ka maamulaa gudidinno waa imisa qof markaa imika Xamdiye gudigeena waa shan qof oo shanteena dadweynahana doortaa sanad walba 38 magaalood baa naga doortaan and sanadkana aniga waxaan hay madaxweynihii gudiga so gudigii bay doortay taas waa qorgiga yar oo haa markaa shan xubnood baa tihiin sax shantiina markaa halkan ku kulantaa shantiina baa halkan baan ku kulamnaa in laba goor bishii ayaan soo fadhiisanaa oo aan meeting weyn aan sameysanaa budgetka ama miisaaniyadda dekedii airport-ka hadii aynu kala qaadno dekedo kala waa imisa sanadkii waan isku yara dhexdarnaa markaan budgetka pass kareynayno hadda sanadkii dhaweyd budgetkan pass kareynay waxaa ku dhex jiray $5.6 billion ayaan shan sanadood baa ay budgetkiisa oo waxaan ugu talagalnay in cusboonaysiinta dekedda iyo airport-kaba soo hadaan kala qaybino maybe 200 million ayaa tagaya dhinaca dekedda but waxa 200 million mise 2 billion 200 million ma tagaya but it's like you know it's the operation the day to day and then the construction project so we approve a construction budget but it's for 5 years so maybe it's like $1 billion each year agartay de lacagtaasi waxay aad iyo aad uga badan tahay miisaaniyadaha dhowr wadan oo afrikaana sanadkii waa roon dhaqaale badan ayaa ka soo gala dekedda hadda sanadkii dhaweyd 2022 gaadan eegno aan miisaano lacag gaaraysa $55 billion ayaa soo dhexmaraya dekedii oo kasoo xaroonaya $55 billion iyo $10 billion oo dollar hadda million ma billion oo dollar how imports of soo galaya exports kin wixii baxayay hal sanad gudaheeda waxa noqon karta 14 billion oo dollar oo dollar ha and then marka ay tidna wadamadan ay alaabta la kasoo galiyay ka baxaan China ayaan in shuraakanahay oo in
واشنطن قبل كان واشنطن مثل مقالة عن سيارة إن أبهر بيوت هاي إن ودمدا إيجا إيجا نقول لهنا هاي صمر مر ودمدا أفريقيا مركي نسوا إيه نسوا عن إن دكذا هقولوا East Coast ka New York imelahas aye Africa udo dahayna kana because West Coast ki ban nahay in Asia China udo nahay so anaki China marka labada ka imanaysa ma u dhoofaysa wadamada Asia China kale ama halkan ka baxdaa ama halkan ka soo degta exactly yes sanad ki dhawayd waxaan pass gareeyay budget $5.6 billion oo dibadda iskoona ha oo waxa way shan sanadood in waxaan u tala galnay inaan airportka cusboonaysiino dakadaha inaan cusboonaysiino shaqooyin badan ba ka soo bixi doona contractsidaas takalana waxaan in lacag badan gelinay just customer service ka marka rabtidna airportka dhexmartid inay just a smoother operation inay noqdaan hada airportkina marka acted laamiyada agmara waxa loo tala galay oo loo dhisay maybe 19 million people in a airport so galana ka baxan but the reality is manta so hada acted within hal sano waxa in dadka ka imaanaya airportka soo galaya waxa gaari karta about 50 million people so dadkaas ay to in waxa loo dhisay barkii hore 19 million people in a handle garayaan waa sanadkii miya markaa waa sanadkii so waxaan u baahanahay dadkiina la waaweynaysiyo in dad badan ayaa gobolkan imaanaya sanadka 2026 labada kun iyo lix iyo labaatan ka ha waxaan sugeynaa in kubadi weynayd kubada agta World Cup ka FIFA ayaa gobolkeena imaaneysa oo magaalada Seattle ay ciyaaraha ka dhacaysa lix ciyaarood ba ka dhici doona magaalada Seattle so waxaan rabnaa dadka markay imaadaan inay airport fiican inay kasoo dhex ay soo maraan and so waxaan sugeynaa inaan cusboonaysiinta rabnaa inaan xoojino waxa la filanaya dad gaaraya 700,000 kuno qof inay gobolkeena soo galaan oo raba inay daawadaan kubadaas cagta so airportka waxa way meeshii dadka ka soo gali lahaayeen iyo meeshii dadka ka bixi lahaayeen in waxaan u baahanahay safety inaan at keenan muujino and so construction projects sidaan iyo waxaan hadda dhismadan dhacaysa in games-yadaasna isku diyaarinayna Cabdisalaan Cismaan Yuusuf waxa uu ka mid yahay Soomaalida ugu magacaweyle ee ku nool magaalada Seattle ee gobolka Washington muddo dheerna waxa uu la shaqeynayay jaaliyadda Soomaalida iyo guud ahaanba maamulka magaaladan Cabdisalaan in gabadha Xamdi ee ku xay maamushaa airportka iyo dekedda oo labaduba aad iyo aad waaweyn waxa kale oo ay madax ka tahay xafiiska soo galootiga ama muhaajiriinta iyo qaxootiga ugu qaabilsan magaaladan sidaba aad u aragtaa hawsha ay qabato Xamdi waxay ka mid tahay jiilka ku koray Mareykanka runtiina hormoodka uu ah kuwii ka horreeyay iyo kuwii ayadu la socotayba waxyaabo aad u fara badan Soomaaliduna hadda waxa ay aad u dhex gashay bulshada waxaan ka qayb qaadanaa qayb kasta oo ka mid ah dhaqdhaqaaqa dadka Xamdi runtii dadsaad ogtahay ba horena program aan uga daawaday mar aad sheegaysay waa Soomaalida Mareykanka qofka ugu codka badan leh uu Mareykan doorto sababtuna wax kale maaha waxaay u oranday countiga la yidhaahdo King County kursi ka mid ah oo ah kuraasta ugu waaweyn Soomaalidu hadda iyo jeer waxay ku mashquul tahay dowladda iyo dowladaha hoose iyo waxaas waxa ay u waraday kursiga la yiraahdo Commissioner of the Ports Seattle Port waxa weeye state-kayga waxa looga yaqaan economic engine of the state waa meesha dhaqaalaha state-ku oo dhan engine-ka u ah gaarina wad garan kartaa engine-ku meeshu ka yahay haa marka runtii waa dowladaha kuwa ugu muhiimsan waa dowlad ka madax bannaan dowladaha magaalooyinka iyo gobolka intiisa kale si toosan u hoos tagtay state-ka oo dowlad madax bannaan marka shan qof baa maamusha oo la yiraahdo commissioners oo u jaangooya budget-keega I think billions of dollars shan taas mid ka mid ah ayay u oranday kursigaas oo ah kuraasta waaweyn waxa ay heshay cod aad u sareeya ilaa 300,000 oo dheeraad waxa ay isku cod heleen ninka countiga oo dhan maamula oo la yiraahdo King County Executive ama gudoomiyaha countiga la yiraahdo King County
school number bay hele labadu 55% of the vote bay hele marka horta kursi saweyn bay heshay way ka magac weyntahay marka inta badan dadka u warda kuraasta iyada ka hooseeya waxaan noo sameeyay magacadu weyn bulsha ahaan not only Somali oo kaliya bulshada laga tirada badan yahay oo loo yaqaan minority ga waa markii uu horeeyay ee gabadh madaw ay ka mid noqoto shanta qof muddo boqol sano oo airportkaas sameysay oo madaxna ay u noqotaba kadib markii ay shanta ka mid noqotay because waxaa ahayd qof firfircoon oo diyaarsan shaqo fiican hore u soo qabatay dhisan shantiina waxa ay iska doorteen qofka maamulaya kiina iyada ayaa ku guuleystay marka hadda waa chair lady ama president of the commissioner ka port of Seattle port of Seattle waa dekad macnaheedu waa diyaaradaha iyo airport ka marka kursi weyn cod badan leh isla markaana injinkii ka namiga ah bay haddana shanta laftoodii u sii noqotay madax marka horta meel aad u weyn oo haddaan Soomaali nahay aan ku faraxnay haddaan madow nahay aad aan ugu faraxnay haddaan islaam nahayna kusii faraxnay ayay gaadhay magaca kasokow waxa kale oo ay tahay madaxa xafiiska saad sheegtay ee soo galootiga iyo dadka qaxootiga ee magaalada Siyaaro kaasna waad garan kartaa dee ummadeenu dhammaantood labadaas oo sibanaysa waa qaxooti waana soo galooti hay'ado fara badan iyo dad fara badanna noloshooda way taabatay guud ahaan dadka ay u shaqeyso gaar ahaanna dee fiqitoolkii kama jarna tago oo ummadda Soomaalidu aad bay ugu baraadhay marka xamdi waa gabar yar daayar marka loo fiiriyo agekeeda iyo kursiga iyo xilka ay hayso waa qof mustaqbal fiican leh waa qof aan rajaynayno in ay noqon doonto role model for ciyaalkeena kale ee meesha ku kora iyo kuwa Mareykanka ah ee la noocaaba marka runtii su'aashaada iyadoo kooban waa qof naga yaabisay heerka aqooneed iyo firfircoonidu ay runtii daadeeda ka weyntay Cabdisalaan oo saan ka warhayo sanadka dambe ayay mar kale doorashay si soo taageysaa in guddida ay ka mid noqoto mustaqbalkeeda sideed u aragtaa mustaqbalkeeda horta Ilaahay baa og laakiin annagu saar rajaynayno iyada oo aan kursigan weyn hayn bay u soo istaagtay oo loo doortay iyada oo kuwii ay la shaqaynaysay ay ka dhigteenba inay ka khibrad badanto ay madax ka dhigteen kulle waxaan u maleynayaa inay ka fududaan doonto tii hore runtiina qofka siyaasigii waa jaranjar siyaasaddu meesha ay ka bilowday waa meel aad u sarreysa inay commissioner of port noqoto waxaan rajaynaynaa inay horta si fudud u heli doonto haddii ay go'aansato inay mar labaad ku noqoto iyadoo opshanna kalena leh oo laga yaabo xafiisyo ka sii waaweyna inay wardi doonto waa qof magac ku leh hadda awal hore magac Soomaali dhexdeeda ku lahay iyo immigrantka laakiin hadda mainstreamkii dadkii Mareykanka bay magac weyn ku leedahay marka su'aashaada waxaan u maleynayaa inay nooga fududaan doonto markii hore aan la aqoonin tusaale yar baa ku siinayaa markii aan kaambeynkeeda ku jirnay baa nin nagula taliyay inaan Xamdi Maxamed baa la yidhaahdaa magaceeda wuxuu yidhi maadaama dadka qaar ay magacaa dhibsan karaan magaca maan bedel lamana aqoon yada runtii video baa jira ay leedahay ay ka hadlaysa arrintaa oo ay leedahay qofka magacayga dooranayo ay dooranay laakiin qofka waxaan ka hadlayaa rabo inaan sameeyo raboona i dooro runtii iyadoo Xamdi Maxamed ah oon horey loo aqoonin ayay guuleysay marka markeeda labaad waxaan u maleynayaa hadda iyadoo la bartay aad caan u noqotay xaaladda hadda taagan ee weliba xagga qaxootiga oo soo galaytiga aad aragteen sida Mareykanka looga hadlo dhibaato badani ka taagan tahay waa qofka state-ka oo dhan u xil saaran maadaama siyaasadu tahay magaalada ugu weyn iyaduna ay maamusho state-ka ilaa governor-ka ilaa mayor-hoodu iyada ay u daba fadhiyaan taasina profile-keedii bay kor u sii qaaday marka meel fiican bay ka bilowday ilaahay tiikoodu waa nagu guuleysiyey inta dambana deeyadaaba awal horeba ka dheeraynaysa dadka kale ummadda soomaalidu inagu markaan boqol qof inagoo aa meel istaagnaba waxaan isku arkanaa inaan dad badan nahay hadda gobolkan aan joogno
إن كستو لغوش شاقي لا سديتو كبالكن أوقف أو صومالي دقيهين هذا لما كان نوفي ريد ذاتك كالد وان بيرسان حتى كمان نغرين من السورو اللوغو بدين يحي ذاتك ميدو غولن با 7% أفريكان أمريكان كفور ان هاف بالغوش شاقي مكا أفريكان كي كالور لن 2.5 بان كرن نغرين وانا ميشان لغو بدن ناين مريكين هل ميد با لكن عن صومالي دي لغو قارين حمد يدك الله مسكينه وباهيه سومالي ونكون في عنتاي وأنا عدان كي يجي على ضمريك كلهين قف مركو كرسي ورد يوم مجال هذا السيارة دتك الرئيس سيارة بفن رئيس الصمائي لعقته واتوقع دتك فوتك إنه هو عنكون في عناي مركو قف النجا ورد ياما وهايا ما من صور مجاله يكون بارس كمرة مركو حنورنا هديك تن شاينين كا ومد سومالي وصوب حضي taageerada uu weyn qof Soomaali u sameyn karo marka ay damacdeen inay xafiiska ku noqoto ama kuwa kale ay gaadho in laga warayo xagga dhaqaalaha taas oo qaban karta shaqo aad u fara badan fududeyn karta inay horumar aad u sareeyo gaadho dadka degan Washington State iyo meelaha ay doorashada ay ka gali doonto sanadka dambe inta ka dambeysaba iyada iyo wixii Soomaali ah ee uu ordo kursiga hagran ma yaan codkooda waxaan rajaynaynaa inay ka dariskoogana u soo qaadaan hase yeeshee qofka aanu codayn karin waxaan ka rajaynaynaa inuu u gado codadka taa macnaheedu waxa weeye dhaqaale yar oo ay loo ururiyo dadka had iyo jeer kuraasta u ordaya waxa ay u gadaa codad dheeraada waana mid aan runtii hadaan Soomaali nahay aan aadka ugu dadaalno waxaan moodaa sidii Soomaalida qaaraankii la bixin jiray Soomaa garanaysa baan wad magaalo magaalo isku marna ama aan masaajid dhisno ama aan siyaasad u oranno laakiin gaar ahaan Xamdi oo aan u arko in xafiisyo heer federaal ah oo meelo sare ah ay gaari doonto sidan haddii ay ku sii socoto waxaan oran lahaa dadka Soomaalida ka warhayaan ana la socdaan dhaqaaqeeda taasna waxa ku dhan qaybtii labaad ee barnaamijyadan oo aan ku eegaynay hawsha ay qabato ama ay u xilsaaran tahay Xamdi Maxamed Xamdi waxay madax ka tahay gudiga maamula dekedan magaalada Seattle iyo waliba garoonka weyn ee caalamiga ee diyaaradaha dhinaca kalena duqa magaalada Seattle ayaa Xamdi waxa uu magacaabay inay madax ka noqoto xafiiska magaalada Seattle ugu qaabilsan qaxootiga iyo dadka soo galootiga ama muhaajiriinta barnaamijkeena intaas uu ku dhanyahay dekedda Seattle baan idinka salaamaynaa nabadgelyo